مشرح عبد الكريم ميعاد حسين او اوتاغان دورشادا غولها وكيلادا غوبلكا سناغيو مشرح ياسين حسن دايني او شرحان غولا ديغان كدغمدا عيرغابو ايا ساكا وعذرا كدغاي فغارها بيرتا حريته مغالدا عيرغابو هلكاسو مشرحين تا حزبغو ودني كوسو بندغيين حدودا تاغيرياشودا وحنا كور انتي اني تيغين فغارها سي اي سوغو يمادين حفيسكا غودا اولولوهودا هلكاسو سودوغ يا غاديد اي كوسو مارين شارعيدا مغالداسي يدو مشرح عبد الكريم lagu galbinaya cagafta oo astaan u ah halka musharax Yasiin Daayaneena uu lambarka codayntiisu yahay 313 labada musharax oo fagaara beerta xurriyadda kala hadlay taageerayaasha wadani ayaa ka codsaday in ay cod ka siiyaan maalinta doorashada ee 23 May kuna hubsadaan astaamaha kala cagafta iyo lambarka 313 laba arrimood baan doonayaa inaan qodobada kaga hadlo mid waxa weeyaan musharaxiinta u sharaxaan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag musharaxiinta waxa leeyahay waad aragtaan dadkiina sida ay ugu taagan yihiin waad arkaysaan barinta marka la idin doorto insha Allah waa soo baxayna laakiin yeenan ilaawin abaalka wayna gudnaa hadii Ilaahay raaxdo dadku inta badan waxay naga cawdaan inaan hargeysa iska fariisano oo ayna dib ugu soo noqon gobolkii la naga doortay dabeetana aynu ilaawna wixii la ino doortay waxaan rajaynayaa ila xisaab inaga dambeyso xisaabta waqtigeed hadii Ilaahay raado waa in waliba waa inuu ku xisaabtamaa salaamad waxaan idin sheegayaa gobolku wuxuu u baahan yahay horumar gobolku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba taabanaya horumarka gobolka horaha loo mariyo ta kala ka hadlaya waxa weeyaan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadu ma aha inay horseedaan colaad iyo cadaawad horle waxa loo baahan yahay inaynu ogaano waxaan inay doorasho tahay oo aan lagu kala fogaan laakiin lagu kala aragti duwan yahay markay aragtidu dhamaatana dadku ay yihiin dad walaal ah oo isku mid ah oo isku degana oo isku dada aniga astaanteedu waxa weeyaan waa cagaf waxay la sharaxan musharax golaha deegaanka Yasiin Xasan Dayne waxa la nagu magacaabaa macallinka iyo madaniga insha Allah balanteen waxa weeyaan macallinka iyo madaniga hadii la yiraado ina codka ugu ridaan 23 iyo cagafta iyo 313 waan salaamaya waa macallinkii oo idin hortaagan oo muddo 15 sano ah dhalinyarada wax soo barayay lambarkayga codayntu waa 313 waxaan u taaganahay horumarinta bulshada inaan ka shaqeyno oo aynu ka dhigno degmadeena degmo horumarsan ceergaabo bilicsan inaan helno ceergaabo qurux badan ceergaabo ka horeysa magaalooyinka kale astaanteeda haddaan ku celiyo waa 313 waxay la sharaxan maacaad oo madanigi ah oo ay astaantiisu tahay cagaf waxaad la beegsanaysaan 23 May madaniga iyo macalinka oo ay asaamahoodu kala yihiin cagafta iyo nambarka 313 aad baad u mahadsantiin.